gudoomiyaha gobolka sool cabdi khayr adir iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan baaxadda waxbarashada gobolka sool ayaa kala qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay arday dhammaysatay cilmiga kombuyuutarka ee kuleejka sahal software iyo sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka gashay semestarkii labaad ee jaamacadda sahal software university ee magaalada laascaanood waxaana ka soo qayb galay waxgarad waalidiin aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxayna dhammaantood ka faalloodeen ahmiyadda ay aqoontu u leedahay bulshada. Loo qabtay ardaydii imtixaankii la qaaday u gashay kaalmaha ugu sarreeya. Sidoo kale waxaanu loo qabtay arday in muddaha soo tartamaysay oo ka socotay college-ka sahal software kuwaasoo ka soo baxay dhammaan ardaydii dhiganaysay college-ka oo usoo galay kaalmaha ugu sarreeya. Waan iyagana dhiirigelin iyo bogaadin looga dhigayaa abaalmarino. Mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa haddii aanu nahay macalimiinta sahal software international university inaanu soo saarno arday mandaqadan iyo geeskan gobolada SSC sool sanaag iyo cayn wax ka bedesha. Waa fursad fiican oo dahaba. Waxay tilmaamaysaa in xilligii tirada uu dhammaaday oo loo gudbay xilligii tayada waynu haynaa arday aad fara badan baad moodaa. Waxaan soo dhoweynaa oo ku salownaa saaxadda jaamacadaha. Mid ka mid ah sugaantayda daruur curatay deertoo daado doonyo wada daaqday sida loogu diirsanaa hadal idiin deeqsiine dambarkii sabaanshuba sidii dirirka cawlaada anigoon degdeg ahayn haddaan gabayga diir qaado dulid xidan maansada halkay socota deelayda diiraddana saar oo dayax ka ogaado taariikhdii duug iyo cusay guystaba taale ragga dunida wax weyn buu soo kordhiyey ragga hantida haysta ee gobolka u dhashay intay waxyaabo kale mashquul ku yihiin. Waxaa la rabaa inay maalkooda iyo maskaxdooda ay geliyaan gobolka. Runahantii waxaa farxad weyn noo ah annagu semestarkii labaad ku soo laasanay si habsami socod leh uu noogu soo dhammaaday isagoo kii labaadna uu noogu furmay si farxad iyo jawi degan ku dheehan tahay oo lagu dadaalo waxaan ay baranayaan inay tahay mustaqbalkooda ay u gartaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Sahal Software University ee magaalada Laascaanood. Bismillaahi alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Marka hore waan salaamayaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh ee aan ku daahfurayno semestarkii labaad ee jaamacadda Sahal Software, islamarkaana aan abaalmarin ku siin doono haddii aan laydmo semestarkii dhammaaday saddexdii arday ee kaalmaha ugu sarreysay galay. Sidoo kale waxaa xafladda wehelisaa saddex arday oo iyaguna sanadkii dhammaaday tartamayay college-ka Sahal Software. Sahal Software waxay aasaasantay 2010-kii waxaana base u ah Laascaanood oo aan ku bilownay. Sahal Software waxaa hagaya ee gacanta ku haya waa tiim dhalinyaro ah oo daacad u ah hal hadaf ah, hal himilana leh, hal ujeedana leh. Sahal Software. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir ayaa halkaasi ka hadlay isagoona sheegay inay soo dhoweynayaan ardaydan iyo aqoonyahanadan ay soo saarayso jaamacaddani National University oo iyadana semestarkii koowaad oo maanta xirmay lana daahfurayo semestarkii labaad ee jaamacadda. Inagoo horey ugu baranay muddo dhowr iyo toban sano haddii inay soo jirtay oo aqoon ay gelisay iyo juhdi fara badan dhallinyarada gobolka Sool, midho badanna runtii ay soo saartay. Waxaan leenahay maamulkeeda iyo macalimiinteeda iyo ardaydeeda aad iyo aad baad mahadsantiin. Anaguna waxaan nahay kuwa mar walba idin garab taagan, mar walbana diyaaradii ah inaan idin dhiirigelinno haddaan nahay maamulka gobolka guud ahaan. Intaa kadib hadallo fara badan oo qiimo leh ayaa halkan ka baxay runtii oo waano iyo wacdi iyo xususheega, una baahan runtii in la weereeyo oo wax lagu qaato. Oo qofku marka uu dee kulan yimaado waa in marka ugu horeysa sida xadiiska nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cabsida ilaahay laga muujiyo, wax ilaahay raali ka yahay lagaga wada hadlo. Haddii ay dadku yimaadaan kulan oo wax ilaahay raali ka yahay aanay kaga wada hadlina, dee xadiiskii waad garanaysaan wuxuu sheegay inay ka dareeraan meesha iyagoo muuqaal kale leh kuwa aanay ilaahay nagama dhigo. Markaan u soo noqdo horumarka magaalada ka socda, runtii waa horumar xawliya, laakiin dadku in yar ay dareemayaan, in badan oo dadka ka mid ah runtii aanay dareemi karin. Waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah runtii horta xagga nadaafadda markaan ku horeeyo
meelo badan baan kulli anigu maray, magaalooyin badan oo ummadu degto. Laascaanood markaan eego dee anigu aragtidayda, dad nadaafadda ku taxalluqa oo aada nadaafadda u jecel baa degan reer Laascaanood, ay u badan yihiin 185 ama 90. Nuurid Cali, Star TV, Laascaanood.